munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Boosaaso iyo Islaamic University ee dalka Uganda ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, madaxda labada jaamacadood, isimo iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, halka gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso farca Garoowe Maxamed Cali iyo Doktor Cawl uu ku hadlay afka Islaamic University ay ka hadleen heshiiska ay wada gaareen iyo muhiimaddiisa. Barnaamijkan waxaa markii hore aan ku daahfurnay magaalada Garoowe, kanna waa kii magaalada Boosaaso. Boosaaso kaa markii la daahfurayay inta waxaa lagu jira xoogaa xagaagi iyo yay ahayd. Insha allahu tacaala waxaan u aragnaa annaga in ay tahay fursad u soo hoyatay bahda waxbarashada, sababtoo ah dad yaa magaaladan inta ka tegay waddanka, inta ka tegay waddankaa kala tegay, bixiyey waqti iyo kharashba bixiyey, wadahadal farabadan galay, heshiisyo galay, kadibna heshiiskii lala soo noqday, barnaamijkii waqtiyo badan kadib la bisileeyey, akhiiranna qofaa ka faa'iidaysani doona waddankiisa jooga. waxaad ogtihiin intaasoo dhallinyaraa baa waddanka ka baxday, in kale oo la midna goortay dugsiyada sare dhammeeyeen bay waxay waxbarashada u aadeen inay bachelor iyo masterba kusoo qaataaneen waddamada dibadda ah. dadkii waxay soo laabteen iyagoo cilmigii ku hubaysan, qofku master buu wataa economic, yacni hadduu ahaa maaragta social, hadduu ahaa mid economic, hadduu ahaa mid management bartay, mid caafimaad bartay, master baa lasoo wada qaatay. aqoonteedii way wada leeyihiin, meel fiican bay ka joogtaa. laakiin in aad qof bini aadana waxbadhid iyada laftigeeda waxay u baahan tahay skill gaar ah. sidaa daraaddeed baana labadaa program, master program oo midna uu yahay public administration-ka labadaa takhasus leh, midka kalena uu yahay shareecada loosoo maaragtaa muxuu ahaa heshiiskooda aan u galay loona soo saxiixay. It's a collaboration between two universities, the Islamic University in Uganda and the University of Boosaaso. The world is headed for a system of education that we call transnational education, where a system of education that is excelling in one area will extend a hand to another part of the world. Like the Islamic University in Uganda is extending a hand to help build the education in Somalia through postgraduate training. Nabadoon Ibraahim Maxamed, Muuse Jibriil oo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada Puntland, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamuud Cabdullaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa soo dhaweeyey iskaashiga labada jaamacadood. anigoo ku hadlaya afka golaha dhaqanka nabadoonnada, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa waxbarashada masterka oo laynoogu keenay gurigeennii. arday badan oo qalin jebisay oo hadda meelaha fadhidahoo haggee aadaan lahayn baa jooga, waxaan leeyahay ka faa'iidaysa, aad iyo aad uga faa'iidaysa, waa fursad weyn. iyaduna waa wax aad u qiimo badan in maanta Boosaaso laga helayo master degree local government-ya lagu baranayo ay keentay jaamacadda Boosaaso University. aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanu ku dhiirigelinayaa shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha awoodda u leh inay galaan digriiga haysta. waxaan hambalyeynayaa oo jaamacadda Boosaaso ugu hambalyeynayaa dadaalka ay samaysay kuna keentay brogaraamka masterka ah iyadoo baahi weyn loo qabo. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.